qaraxay shalay markuu dhacay, kadib xaaladdu way degan tahay magaaladu, dadkuna nolol maalmeedkoodi caadiga ahaa iyo hawlahoodi caadiga ahaa bay iska wataan, wax dhibo ma jiro. Waxaa soo kordhay warar la leeyahay in la qabtay 9 xubnood oo commissioner ku-xigeenkii boolisku uu ugu weyn yahay oo baaritaan uu ku socdo, baaritaana kalena way sii socdaan. Marka xaaladaha hadda intaasaa kusoo kordhay, caawa waxaa la haynta dadka waxa la hadalayo waxaa weeye qabashadan xubnahan cusub ee saraakiisha ee 9-ka. Waa gartay, marka sidaad ii sheegtay, hal sarkaal ayaa ku jira oo ku-xigeenka booliiska, marka kulligood ma wada saraakiil baa mise dadkii kaleeto oo xataa qaarkood goobta ayagoo laga xirxiraya, mararka qaarkood shaashada caalamka ay muujinayeen ama la qabanaya ayaa ku jiro? Maya, 9-ka xubnood ee hadda la qabtay cusub, 9-ka xubnood baa booliis weeyaan, waana saraakiil, 9-ka waa saraakiil weeyaan, waxaana ugu weyn ku-xigeenkii commissionka booliska heer federaal baa ugu weyn. Marka waxaa horey loo sii qabtay 3 xubnood ee maanta markii shalay markii hawsha dhacday, 2 naagood iyo nin hawsha loo aaneynayay oo dadkii qaraxyada la bambooyinka tuuray ayaa iyaguna horey loo sii qabtay. Marka waxay noqonayaan dadkan xidhan, 12 bay hadda noqonayaan dadkan xidhan. Waa gartay, marka inkastoo markii hore 6 qof lasoo bootiyey, haddana hadda saad ii sheegtay waa 12 qof. Marka guud ahaan ma wada ahan saraakiil iyo ciidamo booliis, laakiin dad shacabaa ku jira dabcan, sooma mays waxaa la haweenkan, labada haweenka waxaa la leeyahay, waxaa la isku hayaa waa shacab iyo waa booliis, laakiin labada haweenka iyo ninkii hore, ninku inuu booliis ahaa baa la cabeynayaa. Marka waxay ka dhigan tahay 10 xubnood inay booliis yihiin sida hadda la sheegayo, hal waxaa weeye 2 xubnood ee kalentana ay shacab yihiin. Waa gartay, marka xalay waxaa jirta in guud ahaan telefishinada wadankaasi TV-yada hawada laga saaray, xaalado sugid amni ay sameynayeen ciidamada booliiska sida wararka nagu soo gaarayeen, marka hadda sidee ayay wax u muuqdaan saaka? Wuu degan yahay, jawigu wuu degan yahay saaka, jawigu aad buu degan yahay. Sidii xaaladuna waxaa weeyaan wax carqalada iyo wax dhibaato la dareemayo ma jirto. waxaad moodaa dadku inay ku talagaleen marxaladani si nabadgelya in lagaga gudbo wax walba caqabad oo ku yimaada nidaamka ku yimaada. Wacyi fara badan iyo dulqaad fara badan baa ka muuqdaa dhalinyarada iyo dadka shacbiga caadiga ah. Marka xaaladuhu aad bay u wanaagsan yihiin, wax inaba rabshado oho la dareemayo ma jirto iyo wax argoote aminna. Cabdinuur, marka bal waxaad iga warantaa, ra-iisul wasaaraha wuu hadlay, sidoo kale wuxuu booqday isla shalay galabo xilliga Addis Ababa, dhaawacyadii la geeyey isbitaalaadka. Marka maxaa ra-iisul wasaaraha dareenka uu kaga falceliyay weerarkan qaraxay loo adeegsado uu yahay? wax kaliya la hadalhay waxaa weeyaan, ilaa haddaan saacadan aan kula hadlayo waxaa la leeyahay wuxuu ku dhex jiraa isbitaaladii oo weli kamuusan dhexbixin, oo wuu diiday inuu gurigiisii aado oo wajiis tago. Marka runtii waxa weeye dhibaatadii iyo dhibkii dadka ku dhacay buu la wadaagahayaa, waana wax laga filahayay weeye, qalbigiisa iyo aragtidiisa sidii loo taageersanaa isaguna inuu seexan waayo. Marka dadku waxay leeyihiin caawa hataba waxa weeye wuxuu dhex wareegayaa weli saaka, isbitaalladii buu dhex wareegayaa oo dadkii buu ku dhex jiraa oo gurigiisiiba muusan aadin siday wax u dhaceen. maadaama ra-iisul wasaarahan cusub waayadan oo dhan uu waday isbedelo ku cusub wadanka iyo guud ahaanba gobolka, kulankan markuu qabanayo kaba soo qaadba oo intaasoo kumanaanka dadka isugu imaanayeen, ma jirta dareenka ah in wax ay dhici karaan oo xataa ciidamo la geeyey meesha? Ma jirtaa baaritaano masii jireen, mase waxa dhan degdeg ayay iska ahayd? arrintan munaasabadan taageerada ee loo fidinhayay ra-iisul wasaaruhu ma ahayn nidaam dowli ah wax ku yimid oo dowladda ay abaabushay, ma ahayn wuxuu ka yimid fikir dad dhalinyaradii taageersanayd isbedelka hormuudka ka ahayd sida aqoonyahanaa iyo ganacsato. Marka wuu jiray nidaam system dowladdu ay ku ilaalinayso dhulka oo waxa weeye lagu garab taagan yahay, laakiin wuxuu ahaa barnaamij iyo qorshe shacab u ahaaye, ma ahayn nidaam dowli ah. mana fil lama jirin si wadankan Ethiopia kama jirin barnaamij noocaas oho la isku beegsado shirarka ama kulamada kama jirin. marka runtii lama filaan bay ahayd in dhibaato noocaani dad qardiyada oo si nabadgelya u banaan baxaya ay ku dhacayso. wax shacbiga Ethiopia iyo xukuumaduba ay ku talagalshanaayeen ma ahayn.
وايهاي إن مركا هادا هذا الهين تقول بدن وحيت هاي محي قولي مكرتا رجل وزارها دردرتي إن إسبد الله وكو ذي دلك إتوبيا ورق نوع عانو كلتا عدوك ما داما تاقف اسكا مضح بنان هادانا ورقو محي شيغيان محي دولة دولة داي أرنساني حقاون مكيان سندون تا واحد باعتا أنا كمان نقل دون تا شقوين في وذي رجل وزاره يودا دا الذي وودن كا reform kiis dardarta ku galin hay waliba waxaan aaminsanahay in kalsooni iyo miyasaniq shacab iyo midda xukuumadeed ba ay u sii kordhin doonto waxa weeye runtii uu kala gudbi doono adaygii uu ku socday iyo kalsoonida shacabku ay u hayeen mid ka sii dheer inay dardar galin doonto hawlihiisa aaminsanahay ayna waxa qabada ku keentan doonin uu ku moral jabi doonin shacabiguna kama daalayaan runtii waxaan isla markii la sheekaysanayo ama dhalinyaradu askaaraha ay aragtida ay isweydii sanayaan xalaartay ka way si saddex si barantay taageerada iyo kalsoonida loo hayay ee hanku dadka ay u qabaan